السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله محمود عبد الله لي قرنوقي هاي عبولي وأنا السلام يا مركو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نمضي الصوماليات وحنا ربع هالكنين كديب تو أريمان أسكسو أسبوع هذه الأسعانات مركو هري وحنو دعين يا دتك لا وعمي الله هو بوغدايو دتك الشهادة يوم التعزيدين وشهادة اليوم التعزيدين aan halkan waxaan rabaa inaan ilaado muusabixii muusabixii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay mideeya tahay shaqo fiican baad haysaa magaalada inta dhadumi dadka inta hareela ciidamo badan soo dir muuso shaqo fiican baad haysaa ay kordhi shaqada law yacda ka soo qaad gabi lay ka soo qaad berbera ka soo qaad wixii aad ciidan hayso laascaanood isugu keen aqalada dumi dhaqtarku waa dumisay ceelashi waa dumisay iskuulo di waddu misay malcamada quraanka imisa jiddadan dumi aad iyo aad baad u mahadsan tahay muusana waan ka bedelo waxa lagu yahay mideeye muusa mideeye lagu yahay. Assalamu alaykum.